السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يا شقيمة بدل مالي وناسن كسر دواد برنامج كنا ورجال سير بوجو عن سن عوانا ده سمعنا سدوا كل قطب السبورس وقدم به فضلا داود هديات صاحبنا وعصب دنا الكيس سبسكرايب سار لايك شير كومنت كامرنا داود يا شقيمة بدل سد عادي برنامج كنا عن كسر قادنا عوانا جرا اجر بوجو عن سن سمعنا يان اي سدوا كل قطب ده كجيران ام حيسا بدل يوروب تقود كجيران وحمر كواد كبلا بينا هريال كل لايف اللي قام سوجة ده بريم الليج ما دام هريال ده كلا سكسي حدين فصح كريسماس كلا تكتي وحتى فصح سنة كعصكم مقنا عندنا كدي تدبات قهر جناي ما عندنا لكن بريم الليج مشغول كي سد عادي وصو عندنا أسيجان كوكاب دونا برنامج كان أنتي سبلاً عن كوبيلا ونا ما أنت بوكسين ليجا تاريخ تلحي لا تك ديسمبر لبكون إلى بعدين كل ما هي سبلاً إنجليش بريم الليج جيران تدبكون كل الدوان يا ما أنت إي بي الجدول أهل العيار دونا صدق كلنا حنفين دونا شيء كوينك عوانا جرا أجد حنته إيه قد بدك كل الدوان مستقبل كعيار تودي معلمين تي كوحال قد دابع بل مركب كوبيلا ونا كوبيلا ونا ما أنت كل ما دجيران ما قصع يسوق لي دونا أهل مريدين دول من اللي حد كونا إي بي الكجيران كديبو حنفين دونا في جرمالكين أما كولن كينا وين نحمر دون أرسنال إيو سوك لكوح دوكو بدا عاكت ديلسي لندن دربي إيو سوك لوحان فيرين دونا كولن كحي سابدان لستر يونايتر نحمراي هدي عن اللو داقن كولن مدى مانت سوكولي دونا دا وذياش قمان بدو حاب الله ودونا لستر يونايتر كولن كان وحو سوكولي دونا سدح يبالغن محيلي جيسك أفريكا وحاحيق دونا لبكولن لأسكو وقتي أو سوكولي لبي طبان كمخرن محيلي جيسك أفريكا وحيكلين أستون فيلا وقابل كريستال بالاس إيو فولهام أو لعيار دونا دا وذياش قمان بدو كوح دوكو بدا عاكت سودهامتون مركي لفيري دبعا وحاحيق دونا كولن حي سابدان و أرسنال عيار سجلسي كولن كان نحوسه قل دنا سديد دي برفي نمحيل جيسك أفريكا هل كمان سيتي يقابل سن نيوكاسل يونايتد كولن كان نحوسه قل دنا كوي تمن كابين نمحيل جيسك أفريكا إسل وقت جاسو كلنا تنا كواحد كوبدا عقد إيفرتون وهي سفر وين شيفل يونايتد كولن كان نحوسه قل دنا كوي تمن كابين نمو حيل جيسك أفريكا بل مركب كوادن كوبلا ونا داود ياشق من بدن كولن كحيسه بدن إكر دعاي إمارات سعيد أحمر دنا طبعا أرسنال إيجلسي عيار تان حيسه بدن مركي أنفين لبدن كوحد لمباد يرتاد وحكل جنان دروف كلا دوان لمباد طبعا وهو هذا فصح كريسماس كفاست asigoo aan filin inuu u dhacay kaalin shanaad markii laga cabir qaasido kaabiga uu ahaa Premier League laakiin hadda way soo kaban karaan oo meel dheer laga ma jiro lix dhibcood kaliya hoggaanka EPL laga haya inkastoo dabcan labada kulan ugu dambeeyay safarka aadan gool darro ay ku dhacday haddana fasaxa Christmas waxay aadeen kulan ay ka badeen West Ham United banag fiican ee Chelsea sameeyaan Arteta kooxdiisa bilacsi ay ku yihiin waxay ku jiraan kaalin 15aad kala sareenta EPL daawadayaash qiimaha badan almost 19 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Chelsea oo sanad ku jirto farqiga kaalmaha u dhaxeeyna waa 10 darajo u dhaxeeya sidaa darteed Michael Arteta kooxdiisa ma wanaagsana todobaad kulan ugu dambeeyay hal kulan kaliya Premier League goolisteen labada kooxood marka xaalad ahaan aad u kala duwan yihiin boxing day-gan cidna ma aysan filin Arsenal Chelsea isku soo aadayaan oo marxaladaha ku kala jiraan waliba Arsenal meesha ay joogaan team news ka akhbaaraadka markii aan filin Arsenal akhbaarteeda ma wanaagsana sababtoo ah kaptankooda Pierre Emerick Aubameyang iyo burburiyooda Thomas Partey kulankan waxay u balantay inay seegi doonaan maadaama waliba 100% aysan soo kabanin laakiin akhbaarta wanaagsan waxay tahay Gunnar Xhaka soo dhameeyay 3 kulan gana xeesha kan kulankan wala adeegsan kara hadii loo baahdo wiilka lagu magacaabo Gabriel Martinelli jugti soo gaartay wax weyn ma aysan noqon waxayna u balantay kulan kan uu ciyaar kara hadii tijaabi xil dambe laga qaado uu ka gudbo dhanka Chelsea markii aan fiirinay macallin Frank Lampard wuxuu sheegay Hakim Ziyech wali adeegsinaan la heli karin ciyaarankan waxay u badan tahay sanadka cusub kaliya kooxda Chelsea inuu ku soo laaban doono in akala Ben Chilwell iyo Reece James ayagana waxay u badan tahay kulanka in isaga doona jug kala duwan ay qabaan nin jug qaban hadda lama ciyaarsii sababtoo ah Chelsea maanta markay dheelan oo nin jug qaba ciyaarsiisid hal maalin kaliya nasanaayeen Chelsea laatan tabad xadeena sanayeen 28 ka isniinta waxay la ciyaaraan Aston Villa marka meeshaas markii laga cabir qaato Lampard riski ma gelin doono Reece James iyo dabcan Ben Chilwell waxay u badan tahay kulanka inay seegi doonaan oo ay daawadayaalka noqon doonaan aan fiirina marka shaxda macquulka labadan kooxood ku soo gali doonaan sida aan ka soo xigina shabakada caanka ee WhoScored markii aan fiirina daawadayaash qaban dhanka kooxda kubada cagta ee Chelsea sida u badan tahay dabcan waxa goosha qaban doona goolhaye Mendy oo dood la'aan dabcan goolaha kowaad ee kooxda Chelsea sidoo kale tan daafacyada labada kooxood adeeg gool aan heli kara waxayna kala yihiin dabcan Courtois Zuma iyo Thiago Silva laakiin laba garbood cusub u badan tahay in kulanka caawa ciyaar doonaan waana dabcan siyaasada isbalkuweta iyo sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Emerson maadaama labadii joogtadu ciyaar jirtay 100% fit aysan ahayn oo laga cabsii qaba kulanka inaan seegan dhinaca kale markii la fiiriyo qadka dhexe noqon doona daawadayaash kan badan sida ay u badan tahay ama ay noqon doonto vacante iyo Kovacic iyo Mount in iskaashan doonan saddex leeda weerarkan waxaa loo badan noqon doona Tammy Abraham sidoo kale tan ninka lagu magacaabo Christian Pulisic iyo Timo Werner waa shax macquul ee shax rasmi ah ayada waliba Timo Werner culays badan uu saaray inkastoo Tammy Abraham culays uu saarnay markii laga cabir qaad kulankii ugu dambeeyay oo West Ham United wajahan badja shabaq uu gaaray marka Tammy Abraham ayaa maanta calaamad saaran doona wiil ciyaarankan waxa uu soo rogashay 47 kulan Chelsea oo ciyaar 20 gol Premier League inuu ku dhaliyo wuxuu noqday taariikhan ciyaarahanka labaad ee ugu dhalantay ama ugu daad yar kooxda Chelsea ee darajada 20 gol Premier League gaaro ninka markan u soo laabana Arsenal waxay u badantay goosh inuu qaban doona Leno Kieran Trippier Gabriel Magalhaes Holding oo iskaashan doonaan Saka Ceballos El Neni iyo Maitland Niles waxa noqon doona qadka dhexe ee garbaha Willian Nketiah iyo Pepe oo iskaashan doona waa shax macquul ah ee shax rasmi ma ahan hadii aan fiirino prediction ka ama saadaash kulanka maxaa lagu
saadaaliyay shabakada caanka huskar waxay ku saadaalisay in kulankan jelsi ayagoo safar ah laba iyo hal ay ku soo badin doonaan. Laakiin markii la fiiriyay BBC da khabiirkooda caanka Mark Lawrenson wuxuu leeyahay Arteta iyo Arsenal waxa uu mareeban doonaa ciyaartan waxay u tahay do or die, samee ama waa dhimanaysa. Hadii laga badiyo waxay ogyihiin afar dhibcood kaliya u jiraan relegation zone-ka. New Year-ka ma rabaan Arsenal marka niyajabka inay ku aadaan, haddii Christmas-ka niyajab ay ku aadeen. Saa darteed marka ciyaartan wuxuu ku saadaalay Mark Lawrenson in barbardhac hal iyo hal ay ku soo idlaan doonto. Waxyaabaha qaar ee labadan kooxood ka dhexeeya maxaa qaybkeeda wadaashaqayn badan. Labadan kooxood waxaa leeyahay kulamadii ugu dambeeyay labadan kooxood score imaadeen casaan ay qaadanayeen. Marka xoogaa maantana waa macquul in labada dhinacmidkood casaan u qaato ama dabcan red card la siiyo siday u badan tahay, maadaama labada kulan ugu dambeeyay ciyaartooda labada kooxood casaan u qaadanayeen. Daawadayaasha qiimaha badan kooxda Arsenal waxay ognahay kulankii ugu dambeeyay xilli ciyaareed kor score imaadeen labadan kooxood in labi ahaan looga batish markii la joogo garoonka Arsenal oo waliba 7 daqiiqo ciyaarta markii ka harsantay Arsenal goolka laga soo guday kadibna laga badiyay. Ma doonayaa marka kooxda Arsenal back to back Premier League defeat ayagoo garoonkooda joogan laba gool dalo isku xigtay Chelsea kala kulmaan waxa ugu dambeeyay saas inay ku dhacdo November 2009. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale ee la diiwaan gelinayo waxa qayb ka markii aan fan labadan kooxood dabcan, laakiin ogaadahay waxa soo galay meeshan Carling Cup-kii aanada FA Cup-kii Arteta Agosto ku raaxaystay Chelsea meel u saaray. Marka xisaabtaas aan ugu darno recent meeting-kood ugu dambeeyay FA Cup-ka waxa dabcan badiyeen kooxda kubadda cagta Arsenal waliba come from behind ay ka imaadeen oo guusha waxay ka qaateen Chelsea ka qaateen Agostana la ciyaaray waliba finalkii waa hadana qaldanayna koobkii Chelsea laga qaaday sama final ma ahayn laba iyo hal laga qaaday. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan kooxda kubadda cagta Chelsea 17 kulan ee ugu dambeeyay Premier League labadan kooxood score imaadeen Chelsea laba gool dara kaliya ku dhacday. Marka xoogaa waxaa muuqato in Chelsea dhawaanahan fiicnaad Premier League marka score imaadeen. Daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha u gaarka Arsenal laga diiwaan gelin lahaa waxaa qayb ka ah kooxdan 14 kulan ee Premier League ciyaareen 14 dhibcood la imaadeen waa dhibcihii ugu yaraa ee la imaadaan tan iyo 1974-75 markay 14 kulan Premier League ciyaaraan. Sidoo kale kooxdan waxay ku jiraan kaalinta 19-aad ay ku jiraan kala sareenta EPL xilli la aaday Christmaska fasaxa la aaday oo Arsenal kaalintaana kale ku jirto waxa ugu dambeysay 1982-83 markaasna waxay ku jiraan 17-aad oo xilligaas ay fiicnaa haddii ka liitaanba. Daawadayaasha qiimaha badan sidoo kale waxyaabaha kale la diiwaan gelinaa waxaa qayb ka markii aan filino kooxda kubadda cagta Arsenal waxay la kulmi doonaan rikoorkooda ugu xun worst Premier League oo garoonkooda ay ku ciyaareen ama sida guud worst Premier League markii la dhaho waxay noqonayaan home away. 8 kulan Premier League Arsenal isan badan loo diiwaan gelin doonaa maanta hadii ay badin waayeen. Waxa ugu dambeeyay kooxdaas saasina ku dhacday bilowgii zamanka Premier League November 1992 ilaa Janaayo 1993 ee Arsenal ku dhacday in 8 kulan isku xigta Premier League ay badin waayeen. Haddana 7 kulan si mareen. Daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale tahatan diiwaan gashan waxa qayb ka markii aan filino ama Gunnersku u qaasay kooxdan waxa la leeyahay dabcan Boxing Day-ga sida haatan u diiwaan gashan aad iyo aad u jecel yihiin. Kooxda kubadda cagta Arsenal waxa u diiwaan gashan markay garoonkooda joogan Boxing Day-ga ah waa wali waxa la waa unbeaten dhawaanahan Boxing Day Arsenal garoonkooda guuldaram aysan kula kulmin. Waxay ku guuleysteen 10 kulan 2 kulanna barbardhac ay ku galeen. Arsenal oo garoonkooda joogan oo home defeat Boxing Day ku dhaceyso waxa ugu dambeysay 26 December 1987 waxaana ka badisay Nottingham Forest si kooban. Waxay tahay marka Premier League era Arsenal garoonkooda joogta Boxing Day lagama badin. Boxing Day waxaa la dhahaa 26 December sanad kasta la ciyaaraa. Marka waxay ka dhigan tahay sanadka hal mar Boxing Day la ciyaaraa, halkaas marna Arsenal waxa la leeyahay Premier League era si loo galo garoonkooda lagama badinin. Dhinaca kale hadii aan firino waxyaabaha Chelsea u qaaska maxaa qayb ka maanta hadii laga badiyo waxay u noqon doonaa 3 kulan isku xigta Premier League safar in looga badin doono. Sidaas ay ku dhacdeen waxa ugu dambeeyay February 2019 mar uu Mauricio Sarri kooxdan hoggaaminayay. Daawadayaasha qiimaha badan waxyaabaha kale Chelsea u diiwaan gashan waxa qayb ka kooxdan English Premier League xilli ciyaareedkan waxay adeegsadeen 27 ciyaartoy kala duwan, waa kooxda ciyaartoyda ugu badan EPL adeegsadeen. Sidoo kale Chelsea English Premier League 8 koorno ama geeskarad la soo tuuray shabaq kuubsadeen, waa kooxda ugu badan EPL markay koorno helaan shabaq kuubsan. Arsenal halis taas ugu jiraan. Jorginho wuxuu noqon karaa daawadayaasha qiimaha badan ciyaareenkii ugu horeeyay Chelsea ka tirsan muddo 10 sano ah 3 kulan isku xigto shabaq gaara kooxda Arsenal kulamada Premier League. Sidaas waxa ugu dambeeyay ninkii Arsenal macaamilka gaarka u ahaan jirtay Didier Drogba oo October 2019 ugu dambeeyay Drogba xilligaas 3 kulan isku xigto shabaq Chelsea gaara shabaq Arsenal gaaray. Wixii markaas ka dambeeyay lama helin ciyaaraan Chelsea ka tirsan oo 3 kulan isku xigto shabaq Arsenal gaaro, laakiin maanta hadduu Jorginho gol dhaliyo sidaas sigaa noqon doono. Tammy Abraham waa kan ugu goolasha badan kooxda Chelsea tan iyo bilowgii xilli ciyaareedka dhamaan tartamada kala duwan wuxuu dhaliyay 25 gol ciyaarankan. Laacib kasto Chelsea haatan ku sugan 7 gol dheer yahay, waa dhamaan tartamada kala duwan. Dhinaca kale Oliver Giroud markii la fiiriyay kooxda Arsenal waqti fiican hore ugu soo qaatay, haddana wuxuu ka tirsan yahay kooxda Chelsea ciyaarankan waqti fiican ku jira. Sababta waxa u diiwaan gashan 6 kulan ugu dambeeyay kooxda Chelsea safar aaday 6daas kulan shabaq uu gaaray. Marka Arsenal hadii Giroud la keeno goolkiisa meel iska dhiga hadii xogtan laga qaato. Dhinaca kale Arsenal waxay san cabsi ka qabi doonin kale ugu magacaabo Jarmalka Timo Werner oo xogta haddan ku saleena inkastoo xilli ciyaareedkan uu yahay ciyaarahanka Chelsea uu goolasha badan 8 gool wada dhalsheen asiga iyo dabcan ciyaartooda kale Chelsea, haddana ninkan waxa leh 9 kulan ugu dambeeyay shabaq ma uusan gaarin. Marka Timo Werner caawa hadduu furka tuuran doon waa goolideeda, laakiin sidoo hadda ku jiro Arsenal cabsi badan kama dareemi doonto ciyaarahankan. Intaasaan kaga gudbeynaa kulankan idinkan.
badan salaashina kadiibta aan soo qaadanay kulanka naxmar doon Leicester iyo Man United ciyaartan xisaabana soo gudi doonto saddexdii bagana xilliga geeska Africa team news ka akhbaaraadka markii aan firna Ole Gunnar Solskjaer ku xisay ka walisantay kaliya Scott McTominay Aaron Wan-Bissaka fitness code la fiirin doona hadii la heli waa adeeg labadaas ciyaartoyne Axelton Zebe waa diyaar garabka mid uu ka ciyaari kara qadka dhaxan raga u baahsanahay sida Pogba iyo Donny van de Beek iyo Matic ayaa taaganba McTominay uu iska maqnaasan u ciyaarna marka Ole Gunnar Solskjaer waxa muuqata ciyaartoy inuu heli karo King Power uu booqanaa dhanka Leicester markii la fiiriyo waxa ayagana akhbaartan wanaagsan waxay tahay Jamie Vardy 100% fidma ahan inkastoo kulankan inuu ciyaar u badan tahay waxa leeyahay 90 daqiiqo ciyaar karo ama waxa macquula Brendan Rodgers inuu ciyaaranka halis badan uusan gelin oo nasiib maadaama leeyahay jooga soo gaart kulankii ugu dambeeyay Leicester ayago safare Spurs ay ka soo badiyeen labadan kooxood farqi u dhaxay waa 1 dhibic oo kaliya Leicester waxay leeyahay 27 dhibcood United waxay leeyahay 26 dhibcood laakiin United waa game in hand labadan kooxood midkii guuleystana Brendan Rodgers wuxuu saaray danaa kooxda Liverpool oo ahad la ciyaaray West Brom hadii aan firna marka shaxda macquulka labadan kooxood ku soo gali karaan dhanka Leicester garoonkooda la joogan ku bilaabayna goosha waxa qaban doona sida caadiga Kasper Schmeichel daawadayaash qiimaha badan soo kala tana daafacyo badan kooxda meesta maadaama daafacu ugu muhiimsan ka kala san Newcastle inta badan xilalkan daawacu kaga maqanyeen waxaa iskaashan doonan Evans iyo Fujis iyo Fofana labada garab waxay noqon doonaan Justin Albrighton qadka dhexe noqon doonaan Yuri Tielemans iyo Ndidi sida loo badanayo Harvey Barnes James Maddison iyo Jamie Vardy waxaa iskaashan doonaan hadii Vardy 100% fit uu yahay dhanka Man United goosha waxaa qaban doona diqaay difaaci waxay noqon doonaan Harry Maguire Lindelof Shaw iyo Tonzebe sa u badan tahay Fred Pogba Bruno Greenwood Martial iyo Rashford waxaa iskaashan doonaan hadii McTominay adeegis la heli waayo waxay u badan tahay Pogba in ciyaartan lagu soo bilaabi doono ama Nemanja Matic ama Donny van de Beek sababtoo waxa Fred iyo Bruno waa lama taabtaan ciyaartan maxaa lagu saadaaliyay prediction markii aan fanaa shabakada caanka uu iskaar waxay ku saadaalisay Man United formkooda fiican oo bandhig fiican away inay si wadan doonaan oo ciyaartan 3 gool ay ku badin doonaan shabakada caanka uu iskaar markan ka soo tagnay BBC da ayda maxay ku saadaalisay in Man United kulankan 2 gool ay ku badin doonto United maanta hadii ay guuleystaan daawadayaasha qabanba waxay u noqon doontaa 17 kulan oo iskaxigta English Premier League safar inay ku soo badiyaan 7 kulan oo dabcan noqonayso xilli ciyaareedkan ah iyo 4 kulan oo season kor noqonaysa dartay waxay barbaran doonaan record uu yeelay Chelsea iyo Man City oo u soo gashay 17 kulan oo isku xigta inay badiyaan sanadihii kale ahaa 2018 iyo Chelsea 17 kulan ay ku badiyaan Cityna 2017 sidaa sameeyeen maxaa ka dhaxay labadan kooxood daawadayaasha qiimaha badan Leicester 14 kulan ugu dambeeyay Premier League oo ay garoonkooda kula ciyaareen kooxda Man United hal kulan kaliya badiyaan waa kulankii caanka September 2014 xilligaas Van Gaal hoggaaminay oo United 5-3 looga badiyay daawadayaasha qiimaha badan 14 kulan Man United waxay badiyaan 9 kulan ka mid ah King Power soo baqdeen 4 kulan barbardhaca lagu galay marka United aad ay u jecel yihiin la ciyaarista kooxda Leicester sidoo kale Man United 17 kulan uu dambeeyay Real Madrid kooxda Ingiriiska ee la ciyaareen kooxda Leicester waxa gool darra maysan kala kulmin 8 kulan la badiyaan iyo 3 kulan barbardhac la galeen sidoo kale daawadayaasha qaan badan waxyaabaha kale diwaan gashay waxa qaybka Leicester 19 kulan la Premier League era kala kulmay gool darra Man United kooxda ugu badan gool darro ee Premier League waxay kala kulmeen Man United arrimahaas iskaashada probability waa sababta keenaysa Leicester oo good form ku jiraan oo ka soo badiyaan Spurs in dibcaha laga dhiibo daawadayaasha qaan badan kooxda Leicester xaaladu way ku xuntahay markii la joogo Boxing Day waxa uu diwaan gashay 6 kulan ugu dambeeyay Boxing Day ee kooxdan hal kulan kaliya badiyaan 5 kulan waa laga badiyay waliba waxa la tan iyo markay barmootarka Premier League ku soo laabtana laga hadlayaa xilli ciyaareedka 2014-2015 halka maray guuleysteen waxay Boxing Day 6-8 December 2018 oo ay Man City ka badiyaan dhinaca kala daawadayaasha qabada kooxda Focus ama daawacooyinka xilli ciyaareedkan 4 kulan Premier League garoonkooda looga badiyay waxay la mid tahay xilli ciyaareedka guud ahaan Premier League garoonkooda kulamada ku ciyaareen ee inta haatan looga badiyay waa isku mid Jamie Vardy daawadayaasha qabada wuxuu jecel yahay koox ciyaarista macallinkiisa Brendan Rodgers tan iyo Marso 2019 markii Rodgers kooxdan loo dhiibay waxa ciyaareenkan u soo raga shabaq inuu koobsada 4-3 gool kulamada Premier League waa ciyaareenka ugu bandhiga fiican muddadaas English Premier League ciyaareenkan kastoo macallinka hoos ciyaaro laakiin Vardy ma jecel Boxing Day meel iga dhigu dhamaanta Boxing Day ninka inuu ciyaaro ma jecel sababtoo ah 6 Boxing Day uu ka soo muuqday ninkan dhawaanahan shabaq ma uusan gaarin waxay ka dhigantay marka 6 sano ugu dambeysa 6-8 December la ciyaaray kulamada Premier League Jimmy gool ma dhalin marka taasi Manchester United advantage kale u tahay ciyaaranka Boxing Day maadaama uusan jeclan Manchester United waxyaabaha ugu muhiimsan laga daabacay maxaa qaybka maanta waxaa la sugan doonaa hadii ay guuleystaan waxay u noqon doontaa 7 kulan isku xigta English Premier League safar inay ku soo badin doonaan xilli ciyaareedkan kooxa EPL joogan hadda iska baday away wax ku gaaray male 6 kulan isku xigta away xilli ciyaareedkan koox ku soo badis Premier League ma jirto dhinaca kala daawadayaasha qabada kooxda Ole Gunnar Solskjaer hoggaamiyo 17 kulan ugu dambeeyay English Premier League oo ay safar ku soo badiyaan kulan walba markay ugu yartay waxay dhalinayaan 2 gool iyo ka badan waa sababta keenaysa marka saadaash ciyaarta kulankan in United lahayd 2 gool iyo 3 gool dhalin karaan waxay tahay markii laga cabir qaado 17 kulan ugu dambeeyay safarka aadeen kulan walba markay ugu yartay 3 gool shabaq inay gaarsiinayaan sidoo kale United daawadayaasha qabada seasonkan waxay safar ku soo heleen haatan sida u diiwaan gashan 18 dhibcood safar ku soo heleen
taas oo muujinaysa inay ku jiraan bandhigood ugu fiican way ahaan waxa la mid ah oo kaliya kooxda Leicester oo ayagana 18 dhibcood xilli ciyaareedkan away aadeen ku soo dabcan away inta aadeen ku soo heleen isla dhibcaha soo kaleeto waxyaabaha kale diwaan gali daawadaash qan badan waxa qaybka boxing league waxa la dhahaa Manchester United ma loo sameeyay markii laga cabir qaato English Premier League RC loo bilaa boxing league kooxda Manchester United waxay guuleysteen 22 jeer ay guuleysteen boxing league ee taariikhda zamanka English Premier League United oo boxing league laga badanay laba jeer kaliya diwaan gashan waana dabcan maray guldare kala kulmeen kooxda Middlesbrough oo 2002 ka badisay iyo Stoke City oo 2005 ka badisay marka Manchester United hadii boxing league laga badiyo ciwaare noqonay ama waxay noqonay wax iska mucjisa markii lagu saleeyo kooxdan in dabcan 28 sano la dhigi kara boxing league Premier League la ciyaaro in 22 sano kamid ay guuleysteen 5 kulan barbardhac galeen 5 sano barbardhac galeen laba marna laga badiyo taas waxay ka dhigantay admins marka boxing league belongs to Manchester United la dhigi kara ugu dambeyntii Bruno Fernandes ku soo qatay meena xogahan ka hadlayna kulankan Bruno waxa leey laga soo bilaabay Febraayo ilaa iminka Manchester United ciyaarahan asiga ugu saameyn badan sababtoo ah 100% United goolasha dhalsheen Febraayo ilaa iminka English Premier League Bruno saameyn ku leh 17 gool uu dhaliyay 12 gool uu caawiyay marka Manchester United kaabahaana ka taliyo hadii xogtan lagu saleeynaa Febraayo ilaa iminka waa almost 12 bilood United wax qabadkooda contribution ka Premier League hadii 50% uu iska leeyahay Bruno Fernandes intaas aan kaga gudbeynaa waxa markaan soo qaadanayna daawadaash qan badan sheekooyinka jiraa'idada iyo ciwaanada kala duwan ee soo daabacayaan sidoo kale tan ogaada hadduu alla idmo kulanka dabcan dhaxmar doona Man City iyo Newcastle late ka caawo tonight la ciyaaraa 11 kaabeenimo waxaan kaga hadli doonaa briefkiisa iyo dabcan akhbaaraadkiisa ciyaaraha dabcan barnaamijkan qaybiisa dambe ama barnaamijyada kale kaga hadli doonaa hadduu alla idmo si barnaamijkan dabagalka ciyaaraha maadaama xilada macaawo la ciyaaraa kulankaas iyo macluumaad kale ay ka soo bixi karaan aan fiirina marka qodobada jiraa'idada ciwaanada daabacan ciwaanada waxa qaadanay halan oo lagu wada kooxda Chelsea inuu ku biiro si shabakada Sport Bild ee gudaha Jarmalka ka soo baxday daabacan ninkan waxa la sheegay Chelsea waxay u quuri doonaan xagaaga nagu soo falay 100 milyan oo pound ayadoo lambaad ku andacoonay Timo Werner iyo Tammy Abraham iyo Oliver Giroud inay san kooxdiisa ka caawin karaan noqdaan awood ahaan naadi dhameystiran marka lambaad marka uu Tammy aan ninka lagu magacaabo macaan gudoomiyihiis ama milkiilihiis ninka lagu magacaabo Abraham fish ku qasbi doona xagaaga nagu soo falay lacag adag inuu baxsho sida haaran gacanta lagu soo galiyo jaraa'idka caanka Sport Bill ee warbixintan soo daabaceen soo kala sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxa qayb ka markii aan firna daawadayaash ka badan ciwaanada jira kooxda Arsenal oo isku dayaysa bisha Janaayo inay kala hadlaan dhigooda Olympic Lyon Hussam Aouar in laga sii qiimo lacageed oo gaaraya 20 milyan oo pound inkastoo leh kooxda Faransiiska ciyaaranka waxay ku doonaysaa 30 milyan oo pound maadaama qiimahooda hoos u dhigan in badan sida haatan ee daabaca shabakada caanka la kuibo sidoo kale sheekooyin kale jira waxa qayb ka ah daawadayaash qan badan tababaraha lagu magacaabo Mauricio Pochettino oo qabanaya kooxda kubada cagta Paris Saint-Germain waxa la sheegay Dali Ali Christian Eriksen oo ku dhiban kooxda Spurs Inter Milan mustaqbalkooda inuu badbaadin doono oo uu bisha Janaayo qaadan doono sidoo kale sheekooyin jira ee soo daabacay waxa qayb ka ah daawadayaash qan badan macalin kooxda Manchester United Ole Gunnar Solskjaer wuxuu maamulka United ka dalbaday in kooxdan loo soo gacan galiyo center back madaafac dhexe xilli ciyaareedka dabcan bisha Janaayo hadii ay suurtagal tahay ama xagaaga nagu soo foola marka Ole Amijes waxay tahay center back United na Janaayo wuxuu isku daydana David Alaba gacanta inuu ku soo dhigan inkastoo ciyaareenkaas FC Barmujan ay safaxeen oo ay dabcan ka xigaan si bilaash ah uu kaga tagay marka xilli ciyaareedkan soo ilaado sida shabakada Express ee daabaceysa ina akala kooxda Aston Villa waxay diyaar u tahay dhigeeda Chelsea inay wajistaan ninka lagu magacaabo Ross Barkley in laga iibiyo Chelsea waxay ku doonayaan Barkley 20 milyan oo pound halka Villa ay dalbadeen 20 milyan oo pound in laga siiyo sidoo kale sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah shabakada caanka ee Manchester Evening News waxay daabacaysaa in Joseph Pep Guardiola xagaaga nagu soo foole oo u diyaar garoobi doona dagaal xoogan oo gar qaabka ku soo qaadan lahaa Jack Grealish oo kubadda u sameeyay kooxda Aston Villa 100 milyan pound oo dul taala sidoo kale tan United iyo Liverpool iyo Arsenal ayaa ciyaarankan doonayaan Pepna wuxuu doonaa ciyaarankan gacanta ku soo dhigo si uu kaga faa'iideysto horumarka ballaaran uu sameynayo shabakada Ingiriiska ciwaanada ugu muhiimsan ee daabacaysa sidoo kale waxaa qayb ka ah daawadayaash qaban badan markii aan filino macalin kooxda Arsenal ninka lagu magacaabo Mikel Arteta wuxuu sheegay in Mesut Ozil kooxda ku soo laaban karo oo asiga oo dabcan uusan ka xigin sidoo kale tan ay macquul tahay in bisha Janaayo Ozil lagu soo celiyo kooxda kuwaada Arsenal inkastoo Ozil dhawaan uu sheegay taas rajadaas inay tahay mid aad iyo aad u yar oo uu leeyahay dabcan arrinkaas waa arrin Arteta ka weyn haddana Arteta rajaxumo aan ku celisho haddana Arteta rajaxumo ma qabo wuxuu leeyahay waxa macquul kooxda kuwaada Ozil inay ku soo celiyo bisha Janaayo si shabakada caanka ee football London ay daabaceyso bal markaana tagna gudaha Spain aan fiirina ciwaanada ka jira waaba roon yihiin maanta markii la fiiri marka waa soo bixin koobarkooda iyo sheekooyinkooda waxay siiyeen ninka lagu magacaabo Diego Simeone waxa uu daldegi doona macalinkan inuu hoggaamiyo kulankiisii 500aad kooxda Atletico Madrid markii la isku soo laabto fasaxa Christmaska laga soo laabto iyo kulamada toddobaadka ugu horeeya Janaayo la ciyaar doona Simeone marka ay koobarka siin jiraaydka caanka marka Simeone wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay muddada kooxda Atletico Madrid uu joogay ku dhawaa 9 sano ama 8 sano ah waxa uu qabsomay laakiin wuxuu leeyahay special waxa inuu qodnaa xilli ciyaareedkan hadii aan kooxda ka caawiyo ku guuleysiga La Liga Spain 499 ninkan Atletico Madrid hoggaaminaya waxa loo dhigay 3 December sanadii 2011 wuxuu guuleystay 300 kulan oo kamid guuleystaas oo muujinaya sida uu yahay macalin guuleed
soo kale gasaad sportif waxay qodob ka soo qaateen Arturo Vidal oo ka dhawaajin uu san qarsan karin hamigiisa ku aadan in kooxdi Bons uu la qaado in aan iraadiyo kooxdi inta meen la qaado iskuwadaato oo Vidal wuxuu leeyahay waxaan diyaar u nahay ku guuleysiga fiidnaa iskuwadaata talyaaniga ciyaarahan wuxuu leeyahay hamigiga waa koobkaas in aan kala markii aan fanaaniga Mkhitaryan ciwaan ka soo qaateen gasaad sportif waxaa loo doortay Armenia player of the year ama laacib ku wanaas Armenia wuxuuna u maad cil ciyaartooda kooxda Roma sida ciyaarahan uu caawiyay maadaama bandhig qurux badan uu la soo baxay in aan kala markii aan fanaa sheekooyin kala jira waxaa qayb ka ah Andre Pirlo qodob ka soo qaateen Pirlo wuxuu dabcan ku faraxsan yahay shaqada Juventus oo ka ila imin laakiin macalinkan wuxuu leeyahay kuma qanacsan inuu ka dhawaajin horyaalka 10 dibcood ligahay inkastoo uu leeyahay Champions League waxaan u soo baxnay wareegga 16aad gruubkan kaalinta kuwana kaga soo baxnay haddana Pirlo ciyaartoodu wuxuu ku gowaabiyay inay kaalintooda si adag u qaataan oo dabcan xil ciyaaradkan qaybiisa dambe kooxda Juventus horyaal ku guuleystaan soo kale markii aan fiirnay sheekooyinka ay siimaan ciwaanada gudaha tan laga daabacay waxa qaybka agaasimaha kooxda Milan Maldini wuxuu ku mashquulsan sidii kooxda ugu keenna center back ama daafac dhexe saadartay waxa la sheegay fasaxa Christmaska Maldini wuxuu ku qaatay buug iyo qalin asagoo oo dabcan calaamadeena daafacyada ku haboon Milan bisha Janaayo in la keeno wuxuuna inta badan ku soo qulaasay leen shabakada caanka ee Calcio Mercato Maldini in dabcan laba daafac mid kood kooxda la keenay dano Nicola Milankovic oo u ciyaara kooxda Fiorentina iyo Ozan Kabak oo u ciyaara kooxda Schalke oo for labadan daafacan waa isku qiimo oo 20 milyan oo pound ee Milan ku heli kara marka ugu dambeyntii mid ayaa dooran doona kooxda kubadda cagta AC Milan in kooxda lagu soo kordhiyo dhinaca kale Matteo Delaide qodob ka soo qaateen shabakada caanka markii Afratuti Sportivo website kooda dhex galay jiraa'id soo baxay ma jirto Delaide wuxuu sheegay inuu san ka shaleeyay in dabcan ku biiritaan kooxda Juventus iyo qorshihiisa haatan wuxuu leeyahay waxaan ku faraxsanahay tan iyo markaan dhaabac ka soo dhaafsadaan kaalinteed u qaadanay daawadayaasha qiimaha badan ugu dambeyntii waxaan ku soo gaweynaynaa kooxda Juventus waxay diyaar u tahay Douglas Costa oo haatan ama kaga maqan kooxda FC Barmujan la joogo inay dabcan si toos kaga iibiyaan Munich Munichna ciyaareenkan waxaa la sheegay qiimo jaban ay ku qaadan doonaan oo 15 milyan oo yara u dhaxay guud ahaan barnaamijkeena wargeysiga ugu caansan ciwaanka samaynaa soo kale qodobka sportka ugu dambeyntii intaas aan ku soo ilaalinaynaa waa ku mahadsantiin daawashadina assalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh